wanaagsan daawada yar kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saarka kombeelka furu oo daawo wararkii ugu dambeeyey xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka isla markaasina beeniyey weerarkii lagu qaaday sheekh shariif sheekh axmed xalay xabada lagu furay ayaa waxa uu si la yaab loogu hadlay halkaasi si kastaba haatee waxa uu yidhi xabadii la riday ama xabadihii la riday waa mid kor loo riday si kastaba haatee taasi ayaa fajac ku noqotay isla markaasina beenisay wararkii kasoo yeeray xisbiga madasha qaran ama xisbiga himilo qaran oo hogaamiyey sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina ku sheegay mid been abuur ah xil ilaaliyaha qaranka oo warka soo saaray rasaaska dhacday ama lagu furay hoyga oo deganyahay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed waxaa beeniyey xeer ilaaliyihii qaranka ee suleymaan maxamed maxamuud ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in gaari ay leeyihiin ciidamada booliiska uu rasaas ku furay difaaca koowaad ee hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina lasoo bandhigay sawirada rasaas aada u fara badan oo lagu dhuftay difaaca halkaas yaalay suleymaan maxamed maxamuud ayaa sheegay in gaari ay wateen ciidamada ka tirsan booliiska oo isaga ilaalo u ah ay xabad oo keliya hawada u rideen ama hal xab ay hawada u rideen si ay u kala socodsiiyaan laba gaari oo waddada xiratay ayuu yidhi aysan jirin cid weerartay ilaalada madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed taas oo ula jeedo gawaarida u saarnay ama gaariga booliiska ah ayaa waddada waxaa ka xiray laba gaari oo shacab islamarkaasina hal xabba ayay kor u rideen gaariga la sheegay inuu xabad huwiyey ilaalada madaxweynihii hore ee mudane sheekh shariif sheekh axmed waa gaari booliis ah oo ilaaladeydu saarnaayeen laba gaari oo yaryar ah waddada ku sheekaysanayay waddadana xirtay kadibna gaariga booliiska ah sanka usoo geliyey oo gawaaridooda ayaa keentay in halka hal xabo oo dhacday islamarkaasina hawada loo riday waxaana caddaynayaa wax intaasi ka weyn inaysan jirin cid weerartay ilaalada madaxweynaha sheekh shariif sheekh axmed aysan jirin ayuu yidhi suleymaan maxamuud maxamed taas oo loola jeedo war kasta oo kasoo baxo ama caddayn lasoo bandhigo marka sheekh shariif sheekh axmed arrin dhacdo waxaa beeniyo dowladda federaalk soomaaliya markii hore oo guriga sheekh shariif sheekh axmed ciidamo aada u fara badan oo watay saadaq john ay hareeyeen guriga islamarkaasina wasiirka amniga ayaa si cad u beeniyey oo sheegay taasi waxba kama jiraan xilli xisbiga madasha qaran ay soo saareen warqad ama warfaafin ay ku sheegeen in xali guriga ama habeenkii 23-22 ciidamo aada u fara badan hareeyeen iminka ayaa hadda soo baxay in rasaastii shalay ama xali aan gudbinay sawiradii caddaynaysay in halkaasi xabada aada u fara badan lagu dhuftay oo iminka xeer ilaaliyaha cusub oo madaxweyne farmaajo mar dhow soo magacaabay oo gebi ahaanba beeniyey taasi ayaa ah mar kasta caddayn haddii lasoo bandhigo in si toosa loo beeniyo warkan ayaa u muuqda mid loogu jawaabayo hadal ka soo baxay xisbiga himilo qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed oo ku eedeeyey ciidamada ka tirsan booliiska soomaaliya inay rasaas ku fureen difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga sheekh shariif sheekh axmed taasoo ah meel ka dhac aada u weyn islamarkaasina ay tahay mid xisaabtan loo fadhiisto cabdinaasir maxamed sheekh nuur oo ah xoghayaha maaliyadda xisbiga himilo qaran ayaa xaqiijiyey warkani isagoo sheegay in ciidanka ilaalada sheekh shariif aysan wax jawaabo ah ka bixin rasaasta lagu furay iyagoo iska ilaalinaya ama iska ilaaliyey inuu goobta ka dhaco iska hor imaad khasaaraha aada u xoogan geysto islamarkaasina halkaasi ay badbaadiyeen shacabka halkaasi ka tirsanaa si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa waxa ay noqotay mid ku taag marfal caadi ah la geysta islamarkaasina weerar cad la geysto meeshii la rabay in la raaligeliyo ama halkaasi jawaab laga bixiyo dadkii wax geystay ayaa waxaa loogu soo jawaabayaa mid ayadana ku ah mid ku taag dhinaca kale xubno muhiim u ah al-shabaab oo la qaarijiyey islamarkaasina cabsi dagaal oo ka jirto deegaanada qaar taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal axmed maxamed cali sowtereedishe ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada hiir shabeelle iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaasi islamarkaasina saraakiilka sare ururka al-shabaab ee qaarijiyeen taliyaha waxa uu sheegay in dhowaan ay fuliyeen howlgallo dhowr ah oo ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka al-shabaab sidoo kalena ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan ururkaasi al-shabaab islamarkaasina halkaasi si weyn ay u xasuuqeen waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in ay howlgallada ka fuliyeen 18 duulo oo ay ku jireen xaalado amni darro oo ay ka mid yihiin uu yidhi ceel cali agagaarka buulo burte degmada maxaas deegaanka xaaji cali iyo waddada xiriirisa magaalooyinka jowhar iyo balcad oo dhowr mar weeraro ka dhaceen islamarkaasina halkaasi saraakiilsa sare ururka al-shabaabe halkaasi ku laaynay ugu dambeyntii taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee qaybta 27-aad ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab oo ay ka fuliyaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada hirshabeelle islamarkaasina ay ugu talagalay in gebi ahaanba soo qabqabtaan ay halkaasi ku laayaan ururka al-shabaab si kastaba haatee taliyahani ayaa waxa uu sheegay inta xilli
xilliga ka dhiman ama kala guurka doorashooyinka tuulooyinka iminka ay magaalooyinka ka joogaan ururka al-shabaab. Waxaan samaynaynaa in aan weeraro xooggan ku qaadno, isla markaasna gebi ahaan doodma soo layno ayaan ballan qaadayna, ayuu yidhi. Tuulooyinka ay haystaanne waan ka xoroonaynaa, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, tani ayaa u muuqata in ururka al-shabaab meelo badan laga jibiyey, isla markaasina jubbooyinka shabeellooyinka ayaa ayagana aad loogu gumaadayaa, isla markaasina ayaga weeraro gaadmo oo keliyaha ayay kusoo hareen, halka meelo yaryar ay haystaan ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, ururka ama ninka lagu magacaabo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu joogaa magaalada Janaale, isla markaasina waxa uu doonayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba meelaha kaga harsan jubbooyinka iyo shabeellooyinka ay kala wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shabaabna ay ku qaadaan dagaal aad faraha lagu gubtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo go-aan cusub ka soo saaray xayiraadii ka dhalatay cudurka caabuqa 19 isla markaasina adduunka uu ka qayliyey, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa caawa ka hadlay dhibaatada caabuqa 19 iyo cudurka ka dhashay ee loo yaqaano caabuqa 19 oo saameyn xooggan ku yeeshay ama ku yeelan kara dalka, sida looga gaashaaman karo, ayuu warbixin ku sheegay. War saxaafadeed aada u dheer ayaa laga soo qoray in ra-iisul wasaaraha ugu horreynta ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cudurkani uu qaar ka mid ah dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaalaha, aqoonta, tiknoolojiyada iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadka ugu horreeyo. Sababta uu sidaan ugu faafayna ay tahay inay yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdega ama degdega ugu faafayo ama uu ku fidayo dalalkooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday inay waqtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta, sidoo kale ganacsatada ayuu ugu baaqay inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ahi. Wasaaradda Maaliyaddana wuxuu faray in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Bulshadana wuxuu ka codsaday inay qaataan talooyinka caafimaadka si looga hortago caabuqani 19 isla markaasina adduunka juf ka dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu caddeeyey daawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga guusha ama falcelinta, uu yidhi. Dadaalada ka hortagga ah oo ay marka ugu horreyso ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shaqsiga, iyada oo ay muhiimadeeda leedahay dhaqanka ummadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo talooyinka madaxdooda iyo howlwadeenada caafimaadka, ayuu yidhi. Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ku celiyey in ilaa iyo amar dambe ma xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha iskuulada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha, wuxuuna sidoo kale caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isu imaatinka in ka badan 5 qofood, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkani ugu geeriyooday dalka Ingiriiska waxa uu sidoo kale tacsi u diray qoysaskii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee cudurkani ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelo kale oo caalamka. Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa caddeeyey inay muhiimad tahay in la xoojiyo foojignaanta maadaama uu cudurkani si xooggan ugu soo badanayo geeska Afrika. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sida daraaddeed, waa inaan muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeena u badbaadino cudurkani. Sida asaf mareenka u dilaya dadka, waa cadow laga guuleysan karo lagana guuleysan doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Walaalayaal, aan is wada jir uga shaqeyno badbaadinta ummadeena iyo jebinta cudurka saf mareenka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeena ugu badbaadino saameynta cudurkani. Waa inaan sameynaa, ayuu yidhi, diyaar garowgii ugu badnaa oo ka hortag ah, ayuu yidhi Mudan, ayuu sidoo kale codsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Si looga hortago cudurkani kuma filno yiri dowladda federaalka keligeed, kuma filno yiri madaxda dowlad goboleedyada keligood. Waxaan u baahannahay garabkiina, dhiirigelinna qalbigiina, iyo xooggiina, iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiina oo buuxa, ayuu raaciyey. Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqeyn doonto inay hirgeliso qorshe lagu kaabayo dhaqaalaha dalka, ganacsatada iyo deeqbixiyaasha, oo ay wada hadal kala galayso sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in si halkaasi kahortag aad u weyn ay sameeyaan ummadda Soomaaliyeed.
dhinaca kale iska hor imaad dhex maray ciidamada kenya iyo etoobiya oo maanta juf iska dhigay xiisad ayaa ka taagan magaalada mooyaale oo dalka kenya oo ku taala xuduudda dalka oo uu la wadaago etoobiya kadib markii ay si rasaaseyn ciidamada kenya iyo etoobiya ku dhex martay iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii etoobiyaanka ay ka hor yimaadeen qorshe ay kenya ku xiri lahayd xuduudda si looga hortago faafinta cudurkani caabuqa 19 dowladda kenya ayaa xuduudda u dirtay qandaraaslayaal si ay uga qodaan godad si loo joojiyo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya kenya ilo wareedyo ayaa wargeyska daily nation u sheegay in koox xugeysan oo etoobiyaan ahay ay rasaas ku fureen shaqaalaha kenyaanka islamarkaasina sidoo kale waxa ay gubeen taangi shidaal iyo baldoosar ayaa lidhi ciidamada kenya ayaa markii kadib ka jawaabay rasaasta waxaana kadib labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas xooggan oo socday muddo aad u fara badan warbaahinta kenya ayaa wariyay in kooxda etoobiyaanka ahi ay wadeen dareeska ciidamada balse warar kale ayaa sheegaya in ay ahaayeen maleeshiyaad ayaa layidhi sarkaal ka tirsan guddiga ganacsiga kenya ayaa sheegay in koox ganacsato etoobiyaan ahi ay ciidamada amniga dalkaasi ay ka caroodeen go-aanka kenya ay ku xirayso xuduudda dalkaasi wargeyska daily nation ayaa qoray in koox iska hor imaadka ku lug lahayn ayaa layidhi ahaayeen ciidamada takabas ee booliska kenya etoobiya kuwaas oo waca ku maray inay xuduudda ay furan doonaan oo ay kenya xiri karin ayaa layidhi ilaa iyo hadda ma cadda in dad wax ku noqdeen rasaasta isweydaarsadeen labadaasi dhac laakiin waxaa la sheegayaa in xagkaasi iminka la joojiyey maadaama khatar xooggan ay ka jirto fadlan nala joog